abaarihii dalka ka dhacay ee aan weli laga soo kaban waxay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ku reebtay saameyn xoog leh kadib markii ay ka dhammaysay xoolii ay manaafacadsan jireen. Qoyskan danyarta ee baahida iyo xanuunadu saameeyeen ee uu mas-uulka ka yahay aabba shaqale Jaamac Warmooga oo isaga laftiisu xanuunsanayo ayuu wuxuu hayaa wiil uu dhalay muddo ka badan 20 sano la noolaa xanuunka dhimirka, waxaana ummadda islaamka ka codsaday inay soo caawiyaan. sagaashan jir baan oo indhaa mid waaranna waa haya iyo cafuur yarya xaaladda qoysku waxa weeye xaaladda qoysku shan yaroo cafuur uusaad ka taagan abaarta baa xoolina marisa islaantii meesha lagu haysta waxaanu haynaada waxay biyo ka dhinta jira waa dhumatay ayaan dhowin afaras inanku san iyo 20 sano hadaan ka bogno oo geeska ku xidhno maynu geyn waxaanu ku geyno yaanu weyn waxaan ka baryayaa in dowladda inay caawiyo, yaan ka baryayaa islaamku i caawiyo, yaan ka baryayaa islaamku inuu caawiyo, yaan ka baryayaa ilaahayna didii wixii dunta muslimu naxariisto waxaan caafimaad qaba u siyaadiyo waa aragtaano reerkan la joogno waa reer geeriyeystay. Ninka halkaa fadhiya waa nin dhala, waa 90 jir. Adduunyo marka hore ma hayo. Adduunyadu hadduu adduunyo lahaan jiray waxaa qaaday oo la tagtay abaartii. Wuxuu halkaa ku hayaa caruur yaryar oo daalabku yaryar oo cadcada iyo nin dhalo waalan. Ninkaas waalanay 25 sannadood buu waalaa. Ilaahay baa xuskiisa ka qaaday, isna wuu dhalaayay, waa 90 jir. Anigu waxaan gaar ahaan uga waramayaa oo aan xogogaa lagu sii ahay waxaan ahay la daris dadka ku dhowbaana waxaan islaam dadka islaamka iyo hay-adaha samafalayaasha u sheegaynaa oo si gaar ahaan ugu sheegaynaa wixii islaamafalka in ninka indhaara ee 90 jirka ninka waalana 25 jirka iyo caruurta yarar haysta in la soo caawiyo ilaahay dartii loo soo caawiyo. Ninka waalan iyo ninka indhaala ee halkaa jooga oo ay 4 habeen ka hor islaantii isku haysay dhimatay, waxaan ummadda islaamka iyo muxsiniinta wax haysatay ilaahay wax siiyey ka codsanaynaa oanu halkaa u nime in la caawiyo ninkaa waalan 25 sannadood xidhnaa oo wax alaale wax dhakhtaray ku geeyaan aanay haysan in wixii wax haystay ilaahay wax siiyey ee baxsanaya ay ninkaa waalan wax dhakhtar lagu geeyo ay siiyaan. Ninka axmed maxamed jaamac oo 90 jira oo indhala axmed jaamac warmooge oo indhala saa idin muuqata ninkaa waalan ee 25 sannadood ku xidhnaa halkaa ku haya islaantii dadkan odhan isku haysayna ay dhimatay wii gan ina dhaafay sidaa laydin sheegay wixii islaama iyo hay-adaha wixii samafalka iyo wixii khayr jecelba iyo wixii islaama waxaan ka codsanaynaa in la soo caawiyo.